waxaa habeenkii xalay la soo gabagabeeyey tartan ciyaareed soconayay inta lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan kaasi oo ka soconayay garoonka caalami ee magaalada Burco waxaana maalgeliyay koobkani isla markaana u furay isboortiska magaalada Burco xildhibaan Mustafa Maxamed Muuse Calas oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco tartankan ay isku arkeen 12 kooxood waxaana finalkiis ugu soo baxay kooxaha ku ciyaarayay magaca Xiis Online iyo G20 kaas ay guusha ku raacday kooxda Xiis Online ku ciyaaraysay tartan ciyaareedkan oo ahaa mid uu xildhibaan Mustafa Calas ugu talagalay isdhexgalka dhalinyarada isboortiska iyo kor u qaadida isboortiska magaalada Burco waxaana xildhibaan Mustafa Calas oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco isla markaana sida weyn u garab istaaga dhalinyarada isboortiska waxaanu kamid ahaa mudanayaashii ku ololeynayay waqtigu murashaxa golaha deegaanka degmada Burco ahaa inuu qayb lixaad ka qaadan doono isboortiska magaalada Burco iyo isdhexgalka bulshada reer Burco kaasoo imika kamid ah xildhibaanada qaybta weyn ka qaatay horumarinta isboortiska magaalada Burco waxaana ugu horeynba munaasabadii koobneed ee xidhitaanka koobkaasi loo qabtay ka hadlay xildhibaan Mustafa Maxamed Muuse Calas waxaana uu ku dheeraaday sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta magaalada Burco iyo isdhexgalka bulshada reer Burco isagoo hambalyo iyo bogaadina u diray labada kooxood ee finalka isugu soo baxay si gaarana wuxuu ugu hambalyeeyay kooxdii koobkaasi qaaday iyo xubno kale ka hadlay munaasabadaasi waxayna ku dheeraadeen dhamaantoodba muhiimadda ay leedahay isdhexgalka iyo kor u qaadida isboortiska magaalada Burco waxaana kamid ah hadaladoodii runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa in ilaahay inoo saamaxay bilow qurux badan caawana aynu joogno Ramadaanta dhamaadkeedii oo bilowgeediina aynu hawshan runtii aynu bilownay waxaan si gaar ah u bogaadinayaa aan u mahadnaqayaa aan u maamuusayaa garsoorkii 12 kooxood dhexdhexaadinayay ee sida quruxda badan runtii u dhexdhexaadiyay gudidii hawsha iyo halwadeenadeedii gaar ahaan waxaan si nuugiyo miisalna iyagana aan u sharfayaa runtii garoonkan aynu joogno maamulkiisa waxaa bogaadin iyo qurux mudan 12 kooxood runtii cidii ay magacooda ku ciyaarayeen maalgelinta ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan la garab istaagtay ee dreeska runtii quruxda badan runtii de ku maalgelisay waxooga yaro garab istaaga oo baa xaqayga ahayd ma ahayn inaan intaan ilaa kaga qayb galo waxay ahayd in ka badan runtii inaan kaga qayb galo kule duruufaha iska adag iyo abaaraha oo jira awoodood baa laga yaabaa inaan ay naga yar gaabatay insha Allah taala imika 3 meelood way ka suurowday waxa rajeynaa Ramadaanta soo socotana inay ka sii badato ujeedka guud aan ka leenahay degme ahaan iyo kulli ka Mustafa ahaana waxa weeye in garoomadan ka soo baxaan marka laga kaalo madadaalo iyo jimicsi inay ka soo baxaan burcoodii aynu naqaanay sportska caanka ku ahayd dhalinyaro carbisan akhlaaq ahaan runtii dhisan kubadahaana fiican waxaanu doonaynaa inuu u halgamaynaa gobolkeena Togdheer runtii Soomaaliland ku xaragooto degmada Burco ee aasaaska Soomaaliland lagu majeerto runtii wax badan oo Soomaaliland magac iyo maamuus bawlana budiga oo ah inaynu xoojino wax kasta ku wanaagsan tahay wax kasta ku wanaagsaneedood moodo inay meesha ka sii baxayaana inaynu ku celino halkii ay joogtay iyo meel ka sareysa marka ugu dambeyn runtii anagu waa garab istaag yar baa la oran karaa waxa mahad leh maamuus leh sharaf leh magacyada kala duwan meheradaha leh kala duwan ganacsiga ah dhalinyarada garab istaagtay soona gaarsiisay motivationka ay la garab istaageen maanta halka yimaadaan ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa ciyaartii quruxda badnayd garsoorkii hayay gudidii waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa labadii team isugu soo haray G20 iyo Xiis midun baa badin lahayd macaa waxa joognaa xafladii xidhitaanka tartanka xildhibaan Mustafa Calas Cup oo bishii barakaysnayd garoonka caalami ka socday tartanku wuxuu 12 kooxood si habsamiyo ayuu soconayay oo qurux badan 12 kooxood oo aad u fiican ba ka soo qayb galay oo ciyaartoydii gobolka ka tirsan si wanaagsan oo qurux badan buu u dhamaaday alxamdulillah ilaahay baa mahad leh mar koobaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Mustafa Calas oo ah xildhibaanka mar walba garab taagan dhalinyarada runtii aad buu ugu mahadsan yahay garabka dhalinyarada mar walba waxa weeye uu siinayo tartanka quruxda badan ee uu noo furayna aad baan waxa weeye uga mahadnaqaynaa si wacan baa lagu madadaashay runtii tartanka caawa labada kooxood ee finalka isugu soo baxayna iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa
tii guulaysatay iyo tii laga guulaystay labadaba waan u hambalyeynayaa. Wayna soo gabagabeyno tartankii Rabadaanta habeenimada nooga socday garoonka Caalami Stadium ee uu dhigay xildhibaan Mustafa Calas. Alxamdulillah labada dhammaan kooxihii ka soo qayb galay waan mahad celinayaa. labadan finalka isku yibiyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Kooxda ku guulaysatayna aad baan ugu mahad celinayaa. waxa tartanku soo socday bishii Rabadaan habeennimadii waxaana ciyaarayay 12 kooxood baa ka soo qayb galay. 12kii kooxood ee ka soo qayb galay kubad wacan oo sharaf leh ayay soo bandhigeen. maxay heedayeen mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka dhalinyarada ee la dareenka dhalinyarada sportska xildhibaan Mustafa Calas. aad iyo aad baan mahadsantahay baan leeyahay xildhibaan. maxay heeday waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa bahdan saxaafadda. ayaa la ciga Ducaale Bukhari wararka telefishinka Sahan Burco.